in ka badan 10 wasiir oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay inay iska casileen halkii u hayeen maamulkaasi sidoo ku warramayay wariyaha magaalada Jowhar. Xilli maalmihii ugu dambeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusuble uu ku sugnaa magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan isla markaana magacaabay degmooyin cusub ayaa waxaa degmooyinkaasi ka dhashay khilaaf soo kala dhexgala madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle sidoo kalena ay banaanbaxyo dhigayeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan deegaanada gobolka Hiiraan. Waxaana maanta kulan ay albaabadu xiran yihiin magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ku yeeshay qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo la magacbaxay badbaadada Hirshabeelle. Waxaana kulankaasi ay sheegeen inay uga hadlayeen sidii loo badbaadin lahaa Hirshabeelle oo hadda ay sheegeen in ay qarka u saaran tahay in ay burburto. Kadib markii uu soo gabagabeeyay kulanka ayaa waxaa la kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aan wax ka weydiiyay bal waxa uu ku saabsanaa kulankooda waxa ayna ii sheegeen in hadda ay wadaan mooshin ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusuble isla markaana ay ka soo horjeedaan magacaabista degmooyinka cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle. Kulankan maanta badbaadada Hirshabeelle ay ku yeesheen Hirshabeelle hoggaan ayay u baahan tahay, xaalisna ayay ku jirtaa. Waa dad hoggaanka dalka ahaan jiray, iyagoo dalka laga helo hoggaanka dalka ka soo baxaan ahaan jiray, in maanta dib u dhac intaas leeg muddo sanad ku dhow uu u geysto hoggaanka haddeertan haya ayaa sabab u ah in hoggaankaas hadda haya xildhibaanada isugu yimid meeshan ee gaaraya 70 xildhibaan waxay ugu talagaleen, waxaana la isla gartay shacab siyaasiyiin haddii ay ahaan lahayd baarlamaanka federaalka ah qayba kaga jira ee Muqdisho kaga soo kulanay, in uu yahay xildhibaanka dhammaan xildhibaanada federaalka ah xitaa iyo kuwiina Hirshabeelle, inuu yahay boogta keliya ee Hirshabeelle la hartay, inuu yahay hoggaanka madaxweynaha ka ah Cali Cabdullaahi Cusuble ummaddiina ka reebay asaagiis asigana iska reebay, sidaas daraaddeed intuu asigana isceebeen ummaddana ceebeen, waxaan jeclaan lahayn inuu iscasilo uusan cabti halkaas gaarin. Waadna maasanta waxa waaye qodobka qodobada ee dastuurka awoodda madaxweynaha siinaya kuma qorra wax sharci ah oo u magacaabi karo degmo wax awood ka baxsan oo magacaabi karo golaha wasiirada iyo saraakiil in uu dalacsii karo, xataa golaha wasiirada hadday u keenaanka kadib waaye wax awooda oo ay sii hayso dastuurka Hirshabeelle madaxweynuhu in uu magacaabo degmo haba yaraatee ma jirto. Iidoo ay jirta badi aan ka soo qaadno haddana waxa waaye waxyaabaha uu magacaabay oo ka magacaabay gobolka Hiiraan shabaab ah heesta kuwii xataa annagu aan maxuu ahay gacantayna ku jirana diyaaradaha lagu tago waayaa marka ummaddu waxay u dhintay weysaaba oon iyo xaraad iyo colaad. Marka waxaas madaxweynuhu uu sheegay wax ka jira ma yaraata ma jiraan baarlamaankaana iska arki doona waxyaabaha isugu yimadeen ina ka mid tahay waan midoobeen waxayna u midoobeen danta iyo maslaxadi kitaabka ay u dhaarteen oo alla subxaana wa taala dartay ugu dhaarteen ciddii Hirshabeelle hortaagan inay ka wareejiyaan oy sharciga matagala digsadana go-aan la qaatay insha allahu tacaala. Waxay ka sabab noqotay xukuumaddii aan u dooranay madaxweyne Cali Cabdullaahi oo shaqay weyday oo hawsheedii gabtay u sababa lagama maarmaan tahay in la sameeyo isbeddel. Isbeddelkaas oo guuciisa si uu ka yimid magaalada Muqdisho saad og tahay Hirshabeelle waxay jirtaa muddo ku dhow hal sano, wax hadda la taabo karo u qabsoomina ma laha, intaan ka ahayn dikareeta dadeed taasoo noogu soo kordhay in lasii magacaabo dikareeta degmo asal waxaa amaar ama xaad aan ka tagnin dikareeta oo qof ama bini aadan, waxaa noogu darsoontay dikareeta degmo. Isbeddelka waxaa u jeedaa yacnii dadkii hawsha loo igmaday wixii loo igmaday maxay ka qabteen maxayse qaadi waayeen, bal intaas dib loo fiiriyo haddii ay mataqaanaayeen wax ku saxsanaayeen in la yiraa waxay ku saxsanaayeen waa ku saxdeen, wixii ku feelgaroobeen la yiraahdo haddii intaas mataqaana qalad in ka dhaca waayo wixii loo dulqaadan karana la qaada waxaan loo dulqaadan karana la iska tuuro ujeeddadu weyn taasay.